maamulaha dugsiyada Nuruddin mudan mahad ayaa si weyn uga waramay ilaalinta qowlka Ilaahay oo Qur'aanka Kariimka iyo barashadiisu faa'iidada ay leedahay waxaanu si weyn uga waramay in mar walba ahmiyadda koobaad ay saaraan inay soo saaraan jiil ka dhisan akhlaaq ahaan diin ahaan iyo maadi ahaan gudoomiyaha dugsiyada Nuruddin mahad oo la hadlayay arday ku tartamaysay Qur'aanka Kariimka ayaa waxa uu yiri Rahmaan Rahiim Alxamdulillaahi waxda salaatu wa salaamu calaa man laa nabiyya bacd salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu ardayda sharafta badan culimadeenna iyo dhammaan marti sharafta kale inoo timi iyo macalimiinta iyo maamulkaba aada iyo aada baan ugu faraxsanahay munaasabadan kitaabka ilaahay lagu kor yeelayo in aan aniguna qayb ka ahaado in allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman safka inuu ilaahay inagu daro ayaan rajaynayaa kuwa uu ilaahay kor ugu qaado kitaabkiisa waxaan runtii ku faraxsanahay sida quruxda badan ee sharafta badan ee ardaydu u dhegaysanayaan martideenna iyo culimadeenna ayaa hadalka leh iyo runtii idaaradii iyo lajnadii barnaamijka soo qaban qaabisay aniga mar haddii la ii yeeday waan idin salaamay waanan soo joogsaday oo waan ku farxay waanan ku faraxsanahay wanaagga iyo khayrka idinka muuqda halkaasaan ku ekaynayaa insha allahu tacaala waqtiga oo aynu ilaalinayna aawadeed assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu